madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulan waxa uu la qaatay guddiga gurmadka iyo saraakiisha hay'adaha amniga isagoo ka xog wareystay sida uu u dhacay weerarkii lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsanaa gobolka Banaadir oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa kulan muhiim ah oo isugu yeeray taliyaasha laamaha amniga ee u xilsaarnaa sugidda amniga caasimadda, waxaana su'aalo uu ku weydiiyey qaraxa ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhageystay taliyaasha ciidamada booliiska warbixin gaar ah oo ku saabsanayn mas-uuliyadda waxa uu ka dhageystay warbixin gaar ah oo ku aadnayn mas-uuliyadda gaabiska amni ee ka dhacay iyo weliba halka ay marayaan baaritaanadii ay ku sameeyeen qaraxii dhacay arbacadii lasoo dhaafay. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo la hadlay shirka kadib suxufiyiinta ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xukuumadda Soomaaliya uu amray in baaritaan lagu sameeyo sida ay wax u dhaceen, waxaana marka hore uu ka warbixinayaa kulanka uu madaxweynuhu uu la yeeshay guddigan iyo waxyaabaha sida gaarka ah looga hadlay. Waxaa haatan soo gabagabay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeeray hay'adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka iyo howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qaybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya inay la timaado qorshe degdeg ah oo wax looga qabanayo lagulana dagaalamayo dadka la shaqeeya dowladda ee markaasi ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in qorshahaas uu yahay mid la doonayo in xukuumaddu ay la dagaalanto, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigto xubnaha dowladda federaalka la shaqeeya sida tooska ahna xiriirka tooska ama midka dadban la leh Al-Shabaab, isaga oo sheegay in taas aan la aqbali doonin. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamayo dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya, waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fariisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya, dhalinyarada maxaahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doonno. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabku ah. Kulanka madaxweyne Farmaajo uu la qaatay guddiga gurmadka ee heer qaran iyo sidoo kale saraakiisha hay-adaha amniga ayaa ku soo aadayay iyada oo jimcihii lasoo dhaafay galabkeedii weerar ismiidaamin ahaa lagu qaaday howl shir uu uga socday xarunta dowladda hoose ee Vejo Governo maalintii Arbacada ahayd 5 galabnimo oo un daqiiqada dhiman, halkaasi oo ay dhaawacyo ay kasoo gaareen duqii Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa gudoomiyaasha degmooyinka, sidoo kalena gudoomiyaal degmo, agaasimayaal iyo la taliyaal duqa Muqdisho ay ku geeriyoodeen halkaas. Dhinaca kalena dalka Qatar ayaa shalay loo qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho dhaawaciisay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Guddiga gurmadka qaran ee loo xilsaaray arrintan ayaa waxa ay shalay ku sagootiyeen garoonka Aadan Cadde dadkaas qabay dhaawacyada ee markaasi la doonayay in lagu soo dabiibo halkaas ka gadaal markii dhowr saacadood lagu dabiibayay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, la islana gartay in dalka dibaddiisa lagu soo daaweeyo
bukaanada oo qaarkood ay yihiin kuwa halis ah. Diyaaraddii qatar air force ee shalay ka qaaday dhaawacyada duqa muqdisho iyo mas-uuliyiintii kale ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay ka degtay magaalada dooxa ee dalka qatar halkaasi oo markiiba isbitaal la dhigay gudoomiyaha gobolka baraadir iyo mas-uuliyiintii kale ee qabay dhaawacyada daran Jubaland ayaa digniin waxa ay u dirtay dowladda federaalka waxaana ay ugu baaqday in ay ka digtoonaato faragelinta ay ku hayso doorashada wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubaland oo isagu shalay ka hadlay kulankii golaha wasiirada ayaa sheegay in dowladda federaalka ay faragelin ay ku hayso doorashooyinka iyo guud ahaanba arrimaha gudaha ee Jubaland waxa uu sheegay in golaha wasiiradu ay isla go'aamiyeen in ay dowladda federaalka u hakiyaan xiriirkii wada shaqeynaya iyo in ay faraha ay kala baxdo arrimaha doorashooyinka waxaa si jirtay in Jubaland warqad ka soo baxday looga hor yimid go'aan wasaaradda arrimaha guduhu ay ku dalbanaysay in wax looga beddelo hannaanka doorashada iyo habka xulista odayaasha dhaqanka lana waafajiyo doorashooyinka iyo sharciga ay dowladda federaalku gaar ahaan wasaaraddu ay u leedahay la socodka arrintaas qodobka saddexaad markay golaha si buuxda u falanqeeyeen una qiimeeyeen xaaladda siyaasadeed amni iyo tan bulsho ee xilliga doorashooyinka ayagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga waxay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan qodobka koowaad laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 7-aad 2019 waxaa la farayaa inay heegan buuxa galaan hay-adaha amniga inta ay doorashooyinku socdaan si looga hortago shirqoolada cadawga iyo khatarta amniga qodobka labaad goluhu wuxuu ka dooday arrimaha amniga siyaasadda waxayna falanqeeyeen faragelinta joogtada ah ee ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed waxayna go'aamiyeen hakinta isu socodka mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubaland laga bilaabo 26-ka bisha 7-aad 2019 ilaa doorashooyinku ka dhamaadaan way soconaysaa hakintaasi go'aankan oo loo sababeeyay faragelinta arrimaha doorashooyinka iyo khalkhalgelinta amniga iyadoo dowladda federaalku ay caadeysatay ku tumashada Puntland ayaa laftirkeedu waxa haygan gelisay ciidamadeeda ammaanka waxaana ay ugu baaqday shacabka inay la shaqeeyaan hay-adaha wasiirka xagga wasaaradda amniga ee maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 1 Agoosto ay ku beegan tahay 98 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Puntland oo laga joogo 21 sano waxaase uu sheegay in loo baahan yahay shacabku inay la shaqeeyaan Puntland gaar ahaan hay-adaha amniga kana la shaqeeyaan arrimaha horumarka iyo sidii ay ku dhici lahayd munaasabadda loogu dabaaldegayo 21 sano guuradii ka soo wareegtay markii Puntland ay ku dhawaaqday maamul iyadoo oo ciidamada ammaanka la faray in ay ilaaliyaan xuduudaha iyo sidoo kale inay ka hortagaan wax kasta oo dhibaato ku ah amniga waxaanu leenahay ninka soo doonaya Puntland inuu duco duceeyo ama duumiyo kelmaddaanu leenahay waxa weeye tuugo mareegaani kelmaddaas weeye kelmaddaanu leenahay shacabiga reer Puntland waxaanu ugu baaqayaa inay ilaashadaan dowladdooda inay ilaashadaan dalkooda inay ilaashadaan diintooda inay ka qayb qaataan horena ugu soo horena way ugu soo dhinteen baadi doonka midnimada ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan inay koob ka noqdaan mooyaane lambar labana ka noqon maayaane lambar koob ay ka noqonayaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo Puntland dhaawacaya Puntland iyo maanta Puntland maanta way 21 jirsatay muddo dhowr casho inaga xigto waxay u dabaaldegaysaa 21 jirkeedii halka warkaas waxna muwiidin kaga imaanayo waa idaacadda dalsan markaana wararka dibadda Ukrain ayaa gacanta ku dhigtay markab nooca shidaalka qaada oo laga lahaa Raashiya hay-adaha sirdoonka ee dalka Ukrain waxa ay gacanta ay ku dhigeen markabkaasi oo ku lug lahaa iska hor imaad sanadkii hore ka dhacay gacanka Kerch ee ay Raashiya ay ku qabatay
سدح مركبة يوكرين اي لهايد هذا الك كسب حي هي أدها سردون ك أوكرانيا يا وحى كوشة يعني نيجا أنت أي كل جان مركب نوع أبوي لها وراشي على هاد كاسي أو كحرتين دكدة إسماعيل كتا لا ذلك أوكرانيا وحى شجان المركب كهري لرنشري لأنما بلس هاتا اللوبي مجا ناك إسبرت يجو مركز يكويدي لأي كل لها فلكي راشيا أي كوكبتي بعد ما حين أورلاتي يوكرين يسدو كلام سد حذي مركب أي وتين شغاليه لسعودي مركب كاسي أي أول وحا أي كوحيري هنا راشيا كد مركي لقبتي بشي نوفمبر سنة كي هوري وحا نقو اسكهر إمات كاسي أو كدعي بدا كلا غيبسا راشيا أي قبل كريمي وكريميا كلنا حلبان كتر سنبار لبان كراشي او لغو مقع ابو فلدمير ايا وحا او شغي انو فالكاسي او ها مد شرع الدراء سيدا اي كسو حيغتي وكالة دورر كراشي ايضو شغتي انو فالكو يهي مد عن شرع ايقا وافق سنين